Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusodawada channel kaya Maymoon Star. Mantap bida hau tergali kalau anak koran alat tik subir hai doa kara. Ita bida gudgin no bilamin hanai ilawina like, share, subscribe ikabala kina dati. Comment ya dati wahyal wahyal nana sogur titam fikir doing wahanu sokoi keta nal doalo ama number ki obidia sihor nim shigai. Hatta mak bida hau gudgin no into wahyalo Harto abu jadi beris idoro, want beris idoro kalau teh. Alat tangga itu hawa hilum aneh lahai ilu dan aneh lahai. Itu hala tal doro, kuar kim kosal lahai, brokoli, beris, kita nak hista ikadoin. Itu hala tal nyasi dan itu kastike ada korlay sugar. Itu hawa jurup, hawa bubur. Itu hawa jalan noyalo imarok. Hawa jasa mahkamit eh wakad hurut hel berberoni wahai wahai ala kado bala wahai. Into hana ya wab ujadi lautun. Inta wahang istimala beriska oh hakimit eh tun. Kapser alen. Kapser alen berberoni I basal. Inta ne wahana ya lo tun di ong istimala hai dorada bardo basal lidanan ik sedah bokorot eh. Inta ne. Maj oh dorada lo kal kalua. Majano ya. Ha. وهاي إن نجي قام قالوا في عيني هاي مت دورة أنا وجا مت هاي أو أصحاب تاعنا سلامي حد سلامة أنا وين سلامة مو إستار أصحاب تاعنا ناش الله تبارك الله وما منعيمه نعيمه وهكا صح برشو ناكسون ولا دتك عصب المها إذا الفع وما شاء الله أدي هذا هاي مو يرجلني نوت هاي يوم هاي هو ينكا هو الريال إديال أبتيال أذير عد والبو صدير جلني سأل ما تنتهين كان مركا جنك ممنوع نقص دوبني جنك نعرض على نوقف دوبني أسوي جيكن إنه وجرا سمح هاي ملاي إنه وجرا مركا وكنا ملاي هرتها كدوب من كيس بني المرخي ملاي سكجري ها أنا كدوبني مركا أنت سأل إن شاء الله استعمال دون إن شاء الله كان من توي هاي على ما هنروح أنا على ربع مك إني قدم مع أوه قف بابا ويرا كدر على ربع كتر عن رواق إنك صارت ميمون دي ليرة
gabagabadii gudaar biskiibikii alaabtayda miiska soo saartay waa karaa alaabtayda waa karaa kutoosi maama maasha allah intaba kaada miiska bes waxaa loo tagay shantan koob iyo shantan waan intan waxaa u jirto maxaa dhahay dooradii iyo xabaajaashii kulli waxaan isu soo diyaariyey oo isu soo diyaariyey intana bariiskii iyo sabiibkii sabiibkii sida aan jeclahay bariiska maanta loo keenay ilaa aan sabiibkii naa lu dhex karayaa aad jeclahay intani waan soo jijatay ansalaatadii ada ansalaatada waxay ku fiican tahay makiinaalii nadaam u dasamakina cusbo ku daysanna dhahaa ay ku macaan tahay intani lii burtuqaala noo taalo hadhow maka waa lu qawubsanaa waa maka cuntada dhamaystid intani waalkii oo lagu kari waa kanaa saasoo nadiifbariiska digsigii lagu kari macnaha wax oo herayo talaajo la gelinayo majirtaha maasha allah aadaan u faraxsanaha jikadina waa taas nadiif waa oo muxuu ahay ma u baahna in oo hadhow gadaal gadaal hoosh magi laga baxa kadib ay imaato marka maasha allah tabaarak allah intaa haysani ilaahay hasiiyo intii haysatana ilaahay muxuu ahay ha u saaidiyo caafimaad kheer qabo cimri dheer ibaado suuban ya maasha allah intii laga soo xaadiraya dabool marka oo sii qaboobin banaanka jugjuga ka maqlaysiin xoogaa hoolaa ka socoto baabaa hoolka haayo maxaa ahaayo fargeediyaasheeda soo diyaarsatay gabadhahan qaadooyinka qof walba xoro qofkii roona gacantiisa wala galaa sida maamii baabuu kale ah ayay maxaa leedahay marka dad aday jeclaystaan muuqaalkan laygina saaraan hadii mid keetan isusubinayaa laakiin haddaab aragtay idin guryi mid ka labaad waxaawaay guryiin midka kusibsanaysay ilaan indhaha ka aragtay maka dambana guryiina kusibsanaysay waxaa dhahaysaa idinkan sameeya wixii aan sameeya ilmaha adfacaada ah maxaa u diraya risaale ah inay sameeya maalinta sabtiga axadda ay guriga joogaanna inay waalidka ay saacidaan haamacnaha wixii commentiyo inta oo hadhow oo sidii keegii oo blueberiga lagu darayo kale adaa samaysa adow ayaga kusoo orsadeen meemu basasha aada u dhibayso indhaha ka hurinayso soo shaqaysati ma wax badanaa qabatay lama heli karo blueberiga marka keegi ay ku sameynaysay su-aashii lagu soo warsanayay shalay anaa ka jawaabay oo muuqaal ka sameeyey oo nala dabaala family ku duubo qofkii rabo xaguu ka daawanaa insha allah sidaasoo kale inta isku dardarkii hadda intaa doorada iyo waxaas isku dardarayso isku qasaysay ma duubin haddii ayad jeclaystaan wayna soo warsan doonaa insha allah mu ay maxaa kusoo gogoyn inta sabiiha u tagay ila xabaajaashii waxaas seeroonta inaan iska fiiri ila adiga berberoni waxaas ka mid tahay inta sabiiha u tagay haddaad jeclaateen like saara waa horyo sheeka subscribe waxaa dhan bye bye.